بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن عطش أبغينا كذا الله أشلت فيديو أو كوا حبس التاريخ دي قد قال كي كل سجال بقول يكوبي سجال شكي أورو كسر تاريخنا اللي بدنا وحاران إن عدل حقرانا وحاران إن بدن بقى وحن ويجي إن عشرة اللي بدك كوكوية ويوتيوب هذا هرر الله وضربي أو ده تاريخ دونية أي كنا لونا يعني أو أي إن سماستان سبب تعسوا سبب تيجوا كريتي عشرة دن أتقول أركت في فيسبوك ده بذكر كي كل سجال بقولي كوي سجال شكله مقالة بالبرة إن عن طوبه أنا قولا عندنا تاكور السنة هين وها قبتوب طب بلان با كنت بلا صحر إلا يقو كنت وضي يا أسنين با ماشا وضا كشيم حاضو كلا سارة ساعة السبب تكلفتي إلا العشرين دان طوبه وحا هايب مركي لحق راي عيدا كي بلاد جيسي دي حران تدالك لبوسي يي عيدا كي كوبور مركي لحق راي عيدا كي لبطل إحدا كنت وبتاي عيدا كالسمعاني إلا سوق هذه لبدي كاري عيد الكيكوب يطلع نجلس السعودي مركي لا سوق هذه إلا قدي جاي بوح عيد الكيها إيه هالكاميرا عيد الكيكوب بوري عيد الكيسر عاني بلا قدي جاي كوب يطلع ورني نسيب بينه وعطاره وعشرة طالق بين أبوري سراكيشي كسو شدي عيد الكيكوب بوري عيد الكيسر عاني نا قبل ما هذا الكودي ووضع طوري أي واحد كلفته إن نسيب دواه انتي وسو كسور هاي باي عشان ده إن أنتي سيدا با وعضايا كدي بوحة ساسة إلى سوحري جنة ضد بطن وكدو ذي حالي بوحة عادي إلى سوحري يقولو كدو ذي سه قلت ذا الله يقانا كوبات يكسو تشيتا إن ديقان كبرعو قايب تبرقيا ده وكدو ذي إن كوبات إذا كبر برقب بصدا أي أهايد أود كوبات een hadaan hadaba waxaan rabaa inaan anigu toos codkayga iyo muuqayga oo muuqan inaan arintaa si toos ah aanu ga yar hadlo ugu taabto ee 1990kii waxa la go'aansaday in dalka waqooyi galbeed la oran jiray in loo galo gudaha oo halkii dagaaladu ka dhici jireen deegaanada برعد ديجان كذا هرجسيد ديجان كذا أظن أنت هو تحت مقالوي كواوين إن اللي بدلا قرشاس الله قاله جده بربرة أو هالكي وش يصير إن تقال كذا أيام القرآن كتب حلاوة اللي تري جوت ياش يسر وكلم ويتشو عن مذاح الدواء لا تفرج ما سلاكيش إذا مده كامل يصير أو رمي ما تهو حي لأن يرادن تاريخ تكون عصب تهاي اي واحد لقو يجي يوم قفك كل مر ما واحد لا يهاي اذا هتي هذا الكاسبين يهاي ويتشو عن سلاكيش ويودنور يجين ووضع حي يجا بين دونا مركا واحد لسقوي اللي تري قلت يا شيء أسلم واحد يروح الربعين اللي بربرك اللهم واحد الله لا يذكره ما قلت هذا قل الست اللي قلته يعيد الكبر برجلي عيال الكهرباء والله سلوى ذا عامس والله سلوى ذا شاكر لا يعم في جسه هذا هذا هو نوري هم قالوا هرجسي يقولوا نوري حسن محمد هو واحد حسن جني وهذا اللي هي عيد الكوبور أي كل واقعين عيد كيس برجلي يان عيد الكوبور عن قوس في واحد كيسو كل شيء ده سدح تجمو واحد كيسو كل شيء ده تجمو ده السبب وناك تجمد السلاح لي يتجمد بالجمد سدح راسك سكر كذي حل قاوة حان عيدا كي أود يجديد حق جديد يحق في التريبة عيدا كي أصلا إم أود ضبطنا أي مركها هاي تاوح عندكم هاي استعد شك كتير تاب دم تشرو والله سلقة عتمر كل كاسي إني يروق لي يا كدي بوح على بعض الدوام إن
ciidan lagu soo xoojiyo oo guutooyinka SRM bari ilaa galbeed guuto walba wax looga soo qaado. Okay, waxa lagu soo xoojiyay guutada koowaad waxa laga keenay gaari timinka, guutada sideedaadna mid baa laga keenay, waa labada guuto ee burcaha wateen. Laba kale oo jiita galbeed oo afraad iyo xamsi iyagana laba laga keenay, waa afar. Lixaad iyo lixaad ayaana laba laga keenay. Lixdaa tignikada ah ayaa lagu soo xoojiyay ciidankii koonfur. Waxaa kale oo lagu soo daray laba gaari oo Haybal Lambad wato oo midna Cabdiraxmaan Geenye wato, midna Jigirna Haybal Lambad ayaa wato, iyo afarta nin baa lagu soo daray. Sidaasaa ciidankii berbergeliyay halkaa loo dhigay. Ciidanka Koonfurna markaa waxay wataan 12 tignika ah oo tignikada liidka ugu khatarsan ayay markaa wataan. Markii ciidanka halkaa la dhigay, haddana waxaa la yidhi SNM baa la qaybiyey. Ciidanka afraad iyo ciidanka la yidhaahdo Sharaad iyo Xamsi waa aagga galbeed. Aagga galbeed wuxuu kasoo bilaabmaa magaalada Berbera, waa ilaa iyo galbeedkeeda Soomaaliland, waa inta Berbera ilaa wixii galbeed ka xiga. Waxaa la odhan jiray aagga waxaa la yidhaa Maka. Waxaa taliya ka ahaa Haybo Cumar, abaanduulaha aagga galbeed wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal. Way is qaybiyeen. Carab Ducaalena wuxuu ahaa abaanduulaha isna. Haybo Cumar waxaa la yidhi waxaad galaysaa magaalada meesha la yidhaahdo Caabudla. Saddexdaa guuto ee kasoo jeeda deegaanka galbeed Hargeysa ka xiga kaxayso Caabudla galbeed. Cabdilaahi Darawal oo isna abaanduulihii qaybta galbeeda, isna waxaa la yidhi waxaad kaxaystaa 12 oo kasoo jeeda Sabo Wanaag, degmada Sabo Wanaag, iyo saddexaad oo kasoo jeeda Salaxri, iyo 10 oo kasoo jeeda Balgubadli. Saddexdaa guutana waxaa loo bixiyey Sancaane. Saddexdaa guuto oo 14 tignika wata waxaa kaxaystay Cabdilaahi Darawal, waxay galeen iyaguna dhubato. Oo waxaa la yidhi ciidanka berbera gelaya si aan cid xagga dambe ugaga iman aadna dhubato gal. Ciidankii kale Togdheer Maxamed Kaahin ciidankiisii waxaa lagu ballamiyey burca berigeeda inuu gala laamida oo aana cidi ka bixin. Okay, ciidankii Hargeysa galbeedkeeda ee Haybo Cumar watay buurta Caabudle may gelin. Faqista Hargeysa waa ka dareertay laamidii galbeed iska qabta oo ka baxday, cidina umay gelin. Ciidankii Berbera laga saarayna laamida burcuska maro ina Kaahin may gelin. Shan dagaal bay ku soo qaadeen ciidankii dhubatay fadhiisa ay Berbera ugu gurmadeen. Shan tabac Cabdilaahi Darawal iyo ciidankii Sancaane way ku jabiyeen meesha lagu dhubato. Berbera ayaa haddaba markiis loo baxayay. Berbera markii loo baxayay waxaa SNM markii Carab Ducaale ay qudbadeeyeen dhammaan madaxdii SNM, sidaasaa lagu dhaqaaqay hawlgelinta Berbera waxaa laga dhigay dhega weyne. Anagu ma dafireyno mana xaqireyno, dhega weyne intayadii Berbera gashay isagaa dusha ka haystay. Markii la gelayay haddaba magaalada Berbera, ciidanka Koonfur ayaa ciidankii waajibka koowaad iyo dagaalkaba hogaaminayay ahaa. Lixda gaari ee kale ciidanka Koonfur bay u ahaayeen xoojin. Labadii gaari midna foodhiga ahaa, midna jiibka ee guutadii Haybalaambada 11-aad, labadii gaarina waxaanu kaga tagnay Madheera. Waxaa loo raacay ciidanka Haybalaambad 4 oo wato Cumar Tuuriba Berbera, weliba raaca dambaanu ka dhignay. Sidii baan Berbera ku galnay. Ciidanka Koonfur waxay wateen 3 suug, 3 shilka, waxay wateen jiib, biitayn, dhashiike, beebe. Ciidan SNM oo la quwadaho 3 suug iyo 3 shilka wataa, weligii may dhicin oo ciidanka Koonfur haya. Berbera waana laga soo celiyey markii aanu galnay, waanu mari weynay, waxaan kusoo noqonay abdaal dusheeda. 5 cisho ayaan gelin hore iyo gelin dambe aan loo kala saaray dagaalka.
waxaan ahaa markaa ninkii ciidanka koonfur afartii inan ee ugu yaraa baan u ahaa. Maantana xay baan hoo aniga hadlaya. Oo weliba taaga waxaan ahaa gaadhigii ugu horreeyey ee ciidamada loogu horreysiiyey baan ahaa, oo gaadhiga beebeega ahaa. Kadib abdeel shantii cishaba dagaalku nagu socday, gawaadhi badan baanu kaga qabsanay tinkaa. Afar gaari baan ku qabsanay abdeel shanta cisho. Afarta gaari hal qof oon ciidanka koonfur ahayn buu ka haysan. Waanu ka daba dhaqaaqnay berbera ilaa gawaadhidii cabdicasiis cali bare tagaasidii laba tagsi oo dhi eega sabab lahaa iyo laangaruselkiisii wixiiba gacantan ku dhignay. Laangaruselkiisii taliyahayga koonfur baa ka haystayba dhiegaskiina isaga ayaa markii dambe wadan jiray. Hal gaari oo tignika oo cid kale berbera ka qabsatay xaaraan uu kaa dhegaweyne markaa tiga afur. Rag badan baa maa waxaa ku naaloodaan ama ay beers kugu sheekeeyaan in ay iyagu haayeen gudanka xoreeyey. Billad baa la bixiyey. Billadaa qolo Maraykan aa keentay 1919 waa biladii xoreynta dalka. Waxaa la gudoonsiiyey ciidanka koonfur, waxaa gudoonsiiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac oo isaguna maanta haya. Biladii oo sideediina way taala biladii xoreynta dalka. Wax lagu murmaya maaha. Dadku kala aag bay haayeen. Esanemadar isku wada jirtay, dad bay ilaahay esanem oo isku jirtay. Esanem wax la ilaahay isku wada jirtay ma jirin in baa arag buuha. Ciidanka galbeedka Hargeysa buurta kala jeexan baa lagu qeybiyay 19-kii. Maxay hor joogsan waayeen oo ku iskaga yaacay? Berbera markii ciidanka Koonfur ka soo noqday, maalintaa wuxuu watay markuu soo noqday 2 iyo 30 gaari oo gaashaaman ayuu berbera kala soo noqday ciidanka Koonfur. Hal ciidan oo kala gaar ka qabsan jiro. Ciidanka Koonfur markaa waxa ka dhabahay xoreynta dalka. Ciidankaasi halkaasuu ka baxay xeebtu ka booday lughayuu gacanta ku dhigay macal gaadiidkeedii wuxuu ku xigsiyey Caasha Cabdo gacanta ku dhigay, Seelac buu gacanta ku dhigay, Lowye Cabdo ayuu gacanta ku dhigay ciidankaas. Waxaa ka daawan kartaan galbeedka markaa waxaan raacay dhegaweyne Berberu nagaga hadhay galbeedka Cabdilaahi Darool baan raacay dushan ka sii wada haystay. Xusuus reebka Cabdilaahi Darool YouTube ku jira ayaad ka arki doontaa. Ciidankii 99 ee xeebta galbeed joogi jiray ama deegaanka Hargeysa galbeedkeeda shan cisho markaan Seelac haysana 2 gaari loo diray iyagoo meel la yiraahdo Beeyo Guura degan oo xadka Itoobiya ka Jabuuti ka Soomaaliya halka iska galaana ayaa loo diray 2 gaari oo leeyahay ciidankii xagga ka doono u yeero. Wakaalaya baan ku niri meesha waanu qabsanay. Weliba waan idiin sheegayaa waxaan ugu tagnay meesha Tuqushi la yiraahdo Dhuqushi Tuqushi. Waxaan ugu tagnay 2 iyo 30 nin oo ciidan karnayna inoo shub maalin 3-aad iyo kale meesha soo weerara laga qabtay. 2 iyo 30 kiniin nasiib wanaag 19 nina way dileen 13 nina waanu ka gaadhay. Midkii ciidan karnayna 2 iyo 19 kiniinna waanu aasnay 2 iyo 10 kiniinna waa sidii barku soo diyey. Markaa waxa weeye taariikhda la bedbedelay iyo wax inta sawiradii tiktiknikada iyo sanad kubad gaawadii qaar iska soo qaataan bas ku soo sawiraan YouTube-ada soo dhigaan. Marka dalka Soomaaliland haddii xaqiiqda laga hadlayo 19-kiinta dagaalka dhacay waa inta waa Berbera, waa Dhubato Hargeysa Berbera u dhaxaysa, waa Dila Lughaya Seelac Lowye Cabdo Tuqushi Bowrami. Haybe Cumarkii la yidhi waxaad gashaa Kalabayd, waxaad gashaa Caabudda Jidgooyn ka gal. Markuu jidgooyntii ka habsaamo maalinta dambe arkay dalkii xoroobo Boorama isku qaaday ciidankii galbeedka Hargeysa deegaanka ahaa Boorama geliyey. Wallaahi Boorama iyagoo xasuuqay ciidankii Koonfur baa ka gaadhay weliba isla xasuuqaba. Waxaan ku warada markii dalkii la xoreynayaba waadiga halkan iska fadhiyey jifada habteedii. Garabtii waa lagu gudsaday, waa laga soo celiyay iyagoo isla xasuuqdaanba. Dad badan ka laayay Dila iyo halkaas. Haddaba waxay taariikhdan isma qariso. Taariikhdu sidaas ahayd. Adeer haddaad guuta koobaad haydna bari baa kugu yaalay burca. Geedihan baa lagaaga yeelay burco xora oo lagu dhikaala. Waa in bari berbera baa gabi wuxuu sida gobolka gacmahaadis iyo galbis laguma iman tan rag baa ku go'ay. Ciidanka koobaad ayayna kaahin.
burco shan isha xoraa loo yeero geedihaan looga yeero waa wadanka waxa looga kaalay ciidanka galbeedka hargeysa intii caabudaha lagu hadlayay waa kuwa beelihiiba marka xaqiiqda haddii maanta la doonayo oo aan la istafir ahayn dhega weyne wuu joogaa darawal wuu joogaa intaba way noolyihiin waxay kii ciidanka dagaalka xoreynta dalka qaatay waxay kasoo kala jeedeen saddexdaa degmo waa sabab wanaag sallaxlay beligubadle saddexdaasay kasoo jeedeen haddii taas weliba aan idiin sii caddayo shantii nin ee snm ugu horreeyey ee kaga dhintay berbera dhega weynaa mar iga ah waan idiin tirinayaa shanta ninba waxay ahayd shan nin oo kasoo jeeda saddexdaa deegaan weliba aan sii kala saaray waxay ahaayeen waa laba nin oo arabay iyo laba nin oo habrori siiyay nicda gala shantaasaa ugu horreeyay wax berbera ku dhinta muxuu dhiman waa ka joogay afar iyo tobankii nin ee dhaawac ahaa dhega weyne oo xabaday halkaa maalintaa habeenkaa kase halkaa in yar ka jeexday mooye saddex iyo tobankii nin ee ugu hor dhaawacmay waxaa ka mid ahaa ninka kaysar dhowro jiray wasiir ku-xigeenka ahaa ganacsiga marna wasiir ku-xigeenka qorsheynta kaysar maxamed cabdillaahi ciidan koonfur buu ahaa raggii berber ku dhaawacmay buu ahaa ninkii maxamed yaro loo jooninta baa ka mid a nin shiinan la ilaamika nool baa ka mid a raggii adu koob iyo tobankaasaddex iyo tobankaanina saddexdaa degmoobi kasoo jeeday ma habeenkaa maxaa loo waayay haddii ciidan kale oo berbera geli jiro wax dhaawacmay wax dhintay maxaa waxun looga waayay wa xaqiiq maanta haddaba yaan waxaan yani cajaladaha fiidiyoga ama bee waxaan ku odhanayaa been sheego annagana inaan beentooda waa beeni socon mayso wax allaalo waxaa youtube-ka aa ku duubteen waanu ka daba tegayna xaflada u horeysa marka waxaanu qabanaya xafladii xoreynta dalka ee bilada lagu bixiyey dhega weyne yina kahinba waanu kusoo casuumaynaa weliba bal kuwaas markaa been ha ka sheegaan hortiinaa ku arki doontaa waxaanu qabanaynaa xafladii ciidankii koonfur lagu guddoonsiiyey biladii xoreynta dalka inanka ahin iyo dhega weyne oo hawlgelintahay iyo cabdilaahi darool baan kusoo casuumayna iyaga ayaa afkooda markaa idiin qiri doona ciidankii dalka xoreeyey waxay ahaayeen been lagama sheegayo hadalku maaha ummaddu may wada marhanin oo dee hadalkii kama wada dhammaan ummaddii waa wada nooshaha weliba waxaan idiin soo barnaamij imika waxaan bilaabaya ayaa runta ka cadeen oo mujaahidiintii oo dhan baa imika way wada joogaan badankoodii maalinba mid baan barnaamijka qeyb kasoo duubayaa si toosaan idinla soo socodsiinayaa xaqiiqdu siday tegsa markii berberi la gelayay dadkan cajadaha gogoynaya dubay way nala socdeen waa laba nin oo wax nala socday habar awala dee anagu ciid marka xaqiiqda laga hadla anagu waxaan ahayn dad dal inay xoreeyaan rabiy iyaguna waxay ahayn dad doonaya inay taariikh samaystaan ilaa xilligaasay sheegaantu jirtay cajaladii ay duubeen waxay soo reebeen khudbadii carab ducaale iyo khudbadii dhega weyne ayay soo reebeen yaa maxay kutusaysaa madaxdii garxajis iyo madaxdii arabe meesha maraysayba cajaladahoodii way jarjareen oo way tuureen way ka saareenba meesha geligeediiba ciidankiina waxay ku wada sheegeen un ciise muuse ciddii khudbadihiisna waxay ku sheegeen un jeegaantan imika jirta waa habar jecliya waxay ku sheegeen un habar abur waa dhega weyne iyo waxay kasoo qaateen carab ducaale marka ilaa xilligaas dagaalka wiil ku jirna un jeegaanta way jirtayba haddaa bal siduu ku keenay inuu ciidan dhan oo berbera galay oo ciidankii quwaddii lahaa ee salema inuu dafiro qofka damiirka lehi taas qalbigiisu ma siinayo waa iminka dhega weyne waan sheegayay habeenlaamad waan sheegayay koob iyo tobnaad oo ciise muuse kasoo jeeday waan sheegayay iyo waxay watiyba ma qari karo ma xaqiri karo laakiin isagu siduu ku xaqiray wuxuu ku xaqiray ha dhow inay taariikh u noqoto noocii taariikh u ogoleen taasaa lagu sii dagaalamay ilaa xilligaasay taa ku sii dagaalamayeen waa yacni iskumaynaa dhoweyn
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.